madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulamo kula qaatay safiirada cusub ee midowga Yurub Ambassador Tina iyo sidoo kale dalka Sweden Ambassador Bear oo safarkoodii ugu horeeyay ku yimid caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Haanu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safiiradan cusub ku soo dhaweeyay dalka sidoo kalena waxa uu xaq waran buuxa ka siiyay horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay soddonkii sano ee u dambeeyay iyadoo ay isku duuban yihiin shacabiga iyo dowladduba, taas oo keentay in qaranka Soomaaliland uu noqdo dal ay ka hana qaadeen doorashooyin dimuqraadi ah oo soo jiitay indhaha caalamka. Kana jirto nabadgelyo iyo xasilooni buuxda, arrimahaas oo ah kuwa lagu majeerto tusaalooyin wacanna u ah dunida inteeda kale. Kulamadan ayaa sidoo kale lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya midowga Yurub iyo dalka Sweden, iyo sidoo kale in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed, hadday tahay kuwii socday iyo hadday tahay kuwa cusub ee ay sannadaha soo socda qorshaysan. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Wufuudda ayaa dhinacooda waxa ay madaxweynaha iyo shacabiga Soomaaliland ugu bogaadiyeen horumarka iyo higsiga ka socda, kana muuqda Soomaaliland ee ah inay noqdaan kuwa ku gungaadha himilooyinkooda fog iyo kuwa dhowba. Waxa kale oo uu ku hambalyeeyey xukuumadda arrimaha doorashooyinka Soomaaliland, iyagoona ballan qaaday inay halkaasi ka sii anba qaadi doonaan xidhiidhadii wanaagsanaa ee horeba u socday ee ka dhexeeyey Soomaaliland midowga Yurub iyo Sweden. Waxaana kulankaas madaxweynaha ku weerinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland, ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca kale, wafuudda waxaa safiirka midowga Yurub ku wehelinayay Mrs. Maria oo ah maareeyaha barnaamijyada ee midowga Yurub, iyo sidoo kale Master Cadnaan Axmed oo ka socday xafiiska Soomaaliland ee midowga Yurub. Axmed Daahir Nuux, nasabka Sahan TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.